COVID-19 wuxuu saameyn weyn ku yeeshay nolosha Aotearoa New Zealand wuxuuna soo bandhigay caqabado u gaar ah bulshooyinka qowmiyadaha. Wasaaradda Bulshooyinka Qowmiyadaha waxay iskaashi la sameysay Manatu Haura, wasaaradda caafimaadka, si ay wax u baraan oo ay u tallaalaan inta uu jiro safmarkan. Si aan u sii taageerno bulshooyinkeenna, waxaanu sii deynaynaa muuqaallo taxane ah si aan u kordhino wacyigelinta adeegyada caafimaad ee jira aad heli karto. Muuqaalkan waxaanu kula wadaagi doonaa macluumaadka caafimaadka ee haweenka ee ku saabsan kansarka naasaha iyo baadhista kansarka ilmagaleenka. Inta lagu jiro cudurkan safmarka, waxaan diiradda saarnay inaan nafteena ka ilaalino COVID-19 iyadoo meelaha kale ee caafimaadka ay noqdayna mudnaan yar. Hadda waa waqti ku habboon in dib loo eego baaritaanka guud ee caafimaadka. Dumarka tani waxay la macno tahay in la balansado baaritaanka naasaha iyo ilmagaleenka. Kansarka naasuhu waa kansarka ugu badan ee haweenka iyo kan saddexaad ee ugu badan guud ahaan. Inta badan wuxuu saameeyaa haweenka ka weyn 50 sano, laakiin dumarka da'da yar iyo ragga ayaa sidoo kale qaadi kara. Oo keliya ma saameyso dadka leh taariikhda qoyska ee kansarka naasaha, qof kasta wuu ku dhici karaa. Kansarka naasaha ayaa aad loo daaweyn karaa marka hore loo helo, markaa waa muhiim in aad taqaanid waxaad raadinayso. Laga bilaabo da'da 40 sano, waxaa lagula talinayaa haweenka inay bilaabaan baaritaanka naasaha caadiga ah oo loo yaqaano mammogram, taasoo X-ray yar oo ammaan ah oo si fiican looga arki karo kansarka naasaha oo aad u yaryar kahor inta aan la dareemin buro. Waxaad ka ballansan kartaa mammogramkaaga Breast Screen Aotearoa boggooda internetka ama waxaad si bilaasha u soo wici kartaa 0800 27 22 22. Aotearoa New Zealand waxay leedahay mid ka mid ah barnaamijyada baaritaanka ilmagaleenka ugu fiican adduunka. Baaritaanka joogtada ah wuxuu samayn karaa isbeddelo, wuxuuna ogolaan karaa daaweynta horaan badanaa ka hor inta uusan kansarka soo bixin. Dhammaan dumarka da'doodu u dhexeysa 25 ilaa 69 ee weligood galma sameeyey waa inay sameeyaan baaritaan joogto ah. Badanaa ma jiraan calaamado lagu garto kansarka ilmagaleenka ee marxaladaha hore, waana sababta ay dhakhaatiirtu u dhiirigeliyaan baaritaanka joogtada ah ee baaritaanka ilmagaleenka. Haddii aanad screening-ka ilmagaleenka ah 3 sano ee la soo dhaafay aanad samaynin, waxaa lagula talinayaa inaad hal balan hadda samaysato. Baaritaanku waa muhiim xitaa haddii aanad hadda galmo samaynin ama aad weligaa galmo la samaysay dumar kale. Haddii horaan uu kaaga baaray bixiyahaaga caafimaad ilmagaleenka ama aad weli u baahan tahay in lagaa baaro ilmagaleenka, waxaan ognahay in qaadashada baaritaankan uu noqon karo mid walaac leh. Marka bixiyahaaga caafimaadka ayaa kaala shaqaynaya hubinteeda sida ugu dhaqsiyaha badan oo u fudud ee suurtagalka ah. Si aad u hesho baaritaanka screening-ka, waxaad la hadli kartaa dhakhtarkaaga ama taleefon bilaasha kala xiriiri kartaa qaybta baarista qaranka 0800 27 22 29. caafimaadkaaga ayaa udub dhexeed u ah caafimaadka qoyskaaga, markaa ka dhig kansarka naasaha iyo baarista ilmagaleenka mudnaanta maanta. Wixii macluumaad ah ee ku saabsan uurka, baarista ilmaha dhashay, iyo doorashada umulisadaada, fadlan booqo baaritaanka ururka iyo ilmaha dhashay qaybta baaritaanka qaranka nsu.gov.nz. wixii baahiye caafimaad oo kale ah, ka soo wac khadka caafimaadka 0800 611 116. Adeegyada turjumaanka ayaa la heli karaa haddii aad u baahan tahay.